qaybtan waa marka aad isguursataan kuwa aynu ka soo sheekaynay labadaa dhaqan markaad isguursataan bal haddaba hadhow maxaad isla yeelaysaa markaad isguursataan wuxuu ku yidhi heesti wuxuu kuu soo qaatay ahayd xasan aadan ahayd habboonay naftaydan higsi baad u noqotay wuxuu yidhi waxaa hiil ii noqon laa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joog seedaabi waagii horay saaxiibkaasi muxuu ku leeyahay waxa hiil ii noqon lahaa halista iyo dhibta aan qabo adoo ila hor joogsada kaalay uu yidhi dagaalkaan wada galno bal ka war dumarkii hore waa la nasin jiray dhaqankii hore saas u ahaa aan dagaalka wada galna buu ku yidhi inaday waninku dagaal geynaya iska ilaali dagaalkii baad kasoo noqoteenba bal horta ila daawada mar kale dagaalkii markaad kasoo noqoteen wuxuu yihi heestii kale kuusoo qaatay ahayd ruuxaad jeclaatay oo beer jileecle jinnikama celiye heestii ahayd buu soo qaatay moogtahay ee ahayd jinnikama celiye jugta wadnaaha gaadhiyo jirra ayay ku hayso jilbahana lagu dhigay heestaasuu rabaa inuu soo qaato dabeedna wuxuu ku yihi jugta wadnaha gaadhay dagaalkiiba wadnuhu kusoo gaadhay jugta moogtahay jugta wadnaha gaadhay iyo jirka ay ku hayso jilbahana lagu dhigay jeenan midii ku siin lahayd bayd heesto jeenan kuwa cuntada lagu bambaaniyo qofka intuu xanuunsanayo saaxiibkaasi muxuu ku yidhi jeenan buu ku mora jeenan midii ku siin lahayd darajooyin saa kugu tixi lahayd jeenan dagaalkii baad la gashay dhibtii baad hor istaagtay markuu xanuunsaday dhibtii wax kasoo gaadhay wuxuu yihi jeenan nimuu kaa rabaa bal ilaahay baa kuu dhaari nin macaa jeenan inaad xidiga ku tashan kaa rabaa maxaad ku daba dhigay inanay taas waa taa ila daawadana jugta wadnaha gaadhiyo oo jirro ay ku hayso jilbahana lagu riday intaa markaan intaa kaga baxo kama dabaystii bayna maraynahay horta soo maad yaabin ilaahay baa kugu dhaariyay inanay ma yaabta inanta soomaalida meel kastoo joogto ma ka yaabtay ragga maanta haddaba aan kuusoo dhammaystiro ujeeddadoodu oo dhan waa maxay wuxuu ku yidhi saaxiibkaa xabiibi kule markaan kulahaa ugaasooy ujeeddo fog baan lahaa haye ujeeddadiisu maxay afkay dadabtaan lahaa afeefadantaan lahaabay marka hore ahayd heesto afkay dadabtay ama xaggaa ujeedisay ama xagga ujeedisa marka ila dhegaysta bal intaasina ma idin dhacday marka wuxuu rabaa afkay dadabtaan lahaa afka inaad dadabto ood marka horeba yaabto te waxaan iyo balaayadeen baaskal maxaa ay keenay adigoo islaana geeridiisi iyo jiridiisina jana darajo ku tashay waxaan runtii idiin soo wadaa mid kale oo dumarka sidaa u dirta ragga ka warramaysa
iyo hablaha maanta siminka nool qiimahooga oo iyaguna afkooga isku xukumayaano afkooga ay ku heesayaan taana ila suga runtii aad baan uga soo shaqaynayaa hablaha maanta ragga diirta lacagta jecel in qofka iyo ninka ninimadiisa aan eeginba taana waad iga sugi doontaa hadoo la yidhahdo waxaana kala socon kartaan youtube channelka ergada nolosha barnaamijyadan iyo kuwo kale oo aad u xiisa badanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqtigu wuu soo soomayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noole qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba keeni saraa kacaa waxa sahayda uga tagaa kii horu isagoo tiyey hiddaheenna suubane dhaqankeenna saxardiid murtidiiyo sarbeebtiiyo suugaanta tiinni way salguuri doontaa maahmaahyihii sula siriq bay ku wada lumi saadaa la maqanaha saqiibkiinna aan dhalan iyagana sadkoogii kuma simi karaysaan wanad seejinaysaan.